محاد كلا سعوتا سدح دعا قبادو دي سور تاگي مامو لغا سمييو باريغا سومالي لان او هوستاق دولة دفدرالكا سوماليا سياسي انتي يو وحقارات كي اسكو غربسين اي اس اي ايا ددال كودي وحا او نغضي هل بعاد لغن لسي وحنا اي سيلا مفلان او قبرارugين ارهما كوداح صونا قبولة دا صول سناق ايو تقدير يغو او وقتigan حادر كا كارا چدقاي هدف كي اي لحايين ايا وحا كده حلاقا اي مالميهي او قدن بيسي مران كاسيو اي كوكالا اركتدو ونادين دين اعي اي راعي لحايين ما داما او مامول قبولت كي سور تقلو اي وربحين تي نن waraan rasmi ah ee runima gaadho waxa noqotay SSC oo sanadihii ugu dambeeyay dhagaha dadka Soomaalida ku badantay waxana ugu dambeeyay siyaasiyiin iyo wax garad isgarabsanayay doonayeen inay maamulka madaxbanaan Soomaaliland ka sameeyaan saddexda gobol ee bariga ay xaqiiqada arintani ku taxluqdo ogaadeen idka dib dadaal badan oo ay ku bixiyeen waxana aynu warbixin hore ku falaqeynay hoggaalahan gobolada bariga sida loo kala dego iyo saameynta ay ku leeyihiin deegaanka gobolka Sool كدب مركي اي سياسيين تاني او وحقارات كاني اوغادين ساميغا اي كولي يهين صدح دان قبول اي سناق صول يصيد اوكالة تقدير ايا وحا اوغسور تقلي وايي مامول كامد احبانان سومالي لان ما داما او مچورتيغو اي يهين داد سومالي لان دار وانا عقبت دا كوباد اي مدلب ايو طبان ساندود اهور تاق نيد مامول قبولاد لغاسم ايو باريغا سومالي لان امي كانا سيدي اي اوهر تالا hase ahaatee wararka dibadda ee SSC oo aan ahayn wax jira saliya raato nalahayn ayaa siyaasiyintan iyo wax garadkan soo jeetay kadib markii ay ogaadeen xaqiiqdana waxa ay ku noqotay arin lama filaan ah oo dadaalkoodii ka dhigaysa hal bacad lagu lisay waana qodobka koobaad ee caqabada ku noqday hadafkii ay lahaayeen siyaasiyinta iyo wax garadka bariga Sool oo muddooyinkii ugu dambeeyay u xusul duubayay iyaga oo sameysanaya maamul goboleed si toos ah u hoostaga dawladda federaalka ah ee xarunteedu ay tahay Muqdisho madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud oo iminka talada Soomaaliya haya dhawaan loo doortay ayaa mowqifkiisa ka bareeray waxana uu sheegay midnimada ay siyaasad ahaan ugu dhumanayaan inaanay ahayn wax jira loona baahnaayeen midnimo ku timaada khasab iyo qalalaase laga alooso bariga Soomaaliland hase yeeshee Soomaaliland iyo Soomaaliya wada hadal u socdo kana ay ku heshiin doonaan ama ku kala tagi doonaan madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud oo ku soo celceliyay xasadda ka taagnayd magaalada Lascaanood inay u taalo Soomaaliland oo kaliya ayaa caqabad kale ku noqotay beesha caalamka iyo miiska wada hadalka markii la isla tagay waa qodobka saddexaad ee waxa caqabad ku noqday xuduudka Soomaaliland iyo Soomaaliya ay leeyihiin ee ku yaala duuleedka magaalada Garoowe oo adduunka oo dhami aqoonsan yahay kaasi oo noqday mid aanay Soomaaliland marnaba ka tanaasuli karayn garna u leedahay dadku si kasto oo ay xukuumadda u diidan yihiin dalkii ayaa waxa uu noqday Soomaaliland isirahan hadii wadan lagaga mid noqonayona dad Soomaaliland ka soo jeeda ayaa Itoobiya u dhashay waqtigana ay tahay wadankooda koobaad kuwanina waa daabadaha ay uga dhaqaaqi weeyday dhinacna magaalada Lascaanood Soomaaliland kuwaasi oo mar walba oo miiska wada hadalka la isugu yimaado hor oo li doona ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.